asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa <imitra> ay noqotay goob gebigeeduba burburtay waxay ahayd dhismayaal muddo badan la qurxinayey oo la dhisayey muuqaalada magaaladani infrastructurkeedu aad buu u qurux badnaa marka la eego sida loo diyaariyey wadooyinka iyo qaab dhismeedyada kale iyo goobaha kale ee dadku u baahan yihiin ee laga maarmaanka u ah goob la deggan yahay waa deegaan falastiiniyiintu ay iska leeyihiin balse lagu deegaameeyey yuhuudda meydad ayaa jidadka daadsan jawaano ama kiishish waaweyn ayaa meydadka lagu guray kuwaasi oo meydadka ku jiraa ay daadsan yihiin waddooyinka hareeraheeda guryaha hortooda iyo xataa barxadaha goobaha beeraha a meydadka qaar ayaa dhex yaalla garoon kubadda koleyga lagu ciyaaro urta ka soo baxaysa meydadka ayaa meel kasta ka imanaysa maalmo ka hor halkani waxay ahayd meel degan waxay ku taallaa kibts oo ka tirsan kafar caza oo ah meel ay deggan yihiin beerele israa'iiliyiin ah kuwaasi oo khasab lagu deegaameeyey dhulka barakaysan ee falastiin ilaa toddoba boqol iyo konton qof ayaa ku noolaa deegaankan adanoodu waxa ahaayeenbadankoodu waxay ahaayeen qoysis balse ciidamada ayaa gabaadsaday kadibna guutooyinka ciise diin alqhasaam ayaa cirka kaga soo daatay oo agta mariyey saraakiishii halkaa ku dhuumanaysay markii weerarku dhacay maalnimadii sabtidii imika waxay noqotay meeshani meel ay meedadaadsan yihiin oo aanay noolol ka jirin albaabada qaarkood waa ay burbursan yihiin waa albaabadii ay weerarka ka soo galeen xarakada falastiiniyiinta ee xamaas garabkooda milatari ee ciise diin alqasaam kafar caza waxay saddex kilomitr u jirtaa kaza waxayna ka mid ahayd deegaamada ay dhibaatada weyn kasoo gaadheen dagaalkii dhex maray yuhuudda ciidamada yuhuudda iyo ciidamada mujaahidiinta ah ee ciisediin alqasaam warbaahinta reer galbeedku waxa ay buunbuuniyeen in deegaankan lagu xasuuqay caruur iyo haween balse arrintaasi waxay noqotay markii dambe mid wax makmajiraan ah kooxihii muqaawamada ee halkan weerarka cagta kusoo mariyey waxa ay beegsanayeen askarta kaytka ah ee goobtan ku sugan ee aan diriiska xidhnayn iyo sidoo kale askartii caadiga ahayd ee diriyska xidhnayd labadaba waxay ahayd goobtani goob ay falastiiniyiintu muddoba ku taamiyeen in ay maruun galaan maadaama ay ahayd dhul kharash badani kaga baxay dowladda yuhuudda oo ay aada u dhiseen dad badanna ku deegaameeyeen dadka goobtan lagu deegaameeyey waxay ka kala yimaadeen yurubta galbeed yurubta bari iyo xataa maraykanka waxaanay ahaayeen yuhuud badan sidoo kale goobtan waxaa lagu laayey yuhuudda madmadow ee falaashada loo yaqaano oo ah yuhuudda itobiyaanka ah ee israa'iil ay ku beertay dhulkaasi falastiiniyiinta tirada ilaa imika ka dhimatay yuhuudda falaashada ee goobtan lagu xasuuqay tiro iyo cadatoona malaha afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga maamulka israa'iil waxa uu sheegay in dadka halkaas lagu laayey ay sugu jireen shacab iyo ciidamo labadaba taasi oo uu qiray sidoo kale warbaahinta afka cibriga ku hadashaa waxa ay tixeen qoysas badan oo raggii goobtaa ku sugnaa o ay ka mid ahaayeen falaashada etoobiya ay halkaas ku lee-deen salaasadii milatariga israaiil waxa ay halkaas geeyeen suxufiyiin shisheeye waxaana halkaasay ku soo arkeen guryo gubtay miydadka dadka ee meelaha daadsan iyo gawaadhi la gubay iyo weliba burbur badan oo ku yimid agabka guryahaasi waxa ay ujeeddadoodu ahayd in ay muujiyaan in dad rayid ah halkaas lagu laayay si ay warbaahinta reer galbeedka u buunbuuniyaan waa qayb ka mid ah dacaayadaha dagaalka ama brobagandaha lagu ekeeyey dadka falastiiniyiinta ee caalamka indhahooga laga leexinaya xasuuqa